habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa raadiyaha telefishinka City. aniguna waxaan cabdicasiis cabdiraxmaan haykal. qodobada aad ku maqli doontaan warka habeenimo waxaa ka mid ah: ra'iisul wasaaraha dalka oo dahfuray bambaxa xukuumadda dalka, wasiirka amniga gudaha oo farin u diray ciidamada xoogga dalka, dowladda soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda anshaxa ku soo kordhisay dalka soomaaliya, wasiir xundubey oo la kulmay safiirka turkiga ee soomaaliya, iyo weliba ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka oo ku baaqay inay wada shaqeeyaan wasaaradaha. intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn. haatan asigii oo fidsan. sida hordhac warkaad ku maqasheen, ra'iisul wasaaraha dalka ayaa dahfuray bambaxa xukuumadda dalka. sida warbixinta inagu sii dheeraynay wariyahina Cumar Guux. kulan uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, amniga, korrinta dhaqaalaha, deyn cafinta, horumarinta bulshada, cadaaladda, iyo qorshaha waxqabadka xukuumadda ee boqolka maalin ee soo aadan. ra'iisul wasaare Rooble ayaa golaha wasiirada ku amray inay soo saaraan qorshe howleedkooda boqolka maalin ee soo aadan. aniga oo halkaa ka baqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka boqolka maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. waxaan rabaa in aan si gaar ah u ammaano dhammaan howlwadeennada wasaaradaha oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay, kuna soo shaqeeyay marxalado adag, isla markaana meel fiican soo gaarsiiyay howlihii loo igmaday, iyo weliba sida dhaqsaha ah ee ay u soo diyaariyeen howlihii aan weydiinay, kuna soo diyaariyeen muddo gaaban. haddii aan u soo laabto muhiimadda bambaxa, maanta aan isugu nimid ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsan waxay yihiin: kow, in xubnaha golaha wasiirada lagu baraarujiyo xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo iftiiminaya mas-uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka, iyo hannaanka go'aan qaadashada golaha wasiirada. labo, in si kooban la iskula fahmo qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka iyo doorka wasaarad walba ku leedahay. saddex, in la dhegaysto soo bandhigga daraasaad kooban oo arrimaha saldhig u ah barnaamijka xukuumadda, gaar ahaan doorashooyinka, amniga, horumarka dhaqaalaha iyo bulshada. afar, in laga xaajoodo la islana qaato qorshaha shaqo ee boqolka maalmood ee xukuumadda. shan, in wasiiradu saxiixaan warqadda axdiga waxqabad oo ay wasaaraduhu ku ballanqaadayaan fulinta qorshaha howlaha boqolka maalmood ee quseeya. lix, ugu dambeyn, waxaynu bambaxaan uga faa'iidaysanaynaa in aan xoojino xiriirka wada shaqaynta xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddihoosyaadyada golaha wasiirada, iyo wasaaradahaba. waxaan rajaynayaa muddadan kooban ee saddexda maalmood ee bambaxu socdo in golaha wasiirada oo ay caawinayaan howlwadeennadu inay u dhabar adeegaan sidii uu barnaamijka bambaxu ku noqon lahaa mid ay ka soo baxaan go'aan waxtar leh sare u qaadida waxqabadka hay-adaha dowladda. gabagabadii, waxaa ku hanweynahay in bambaxan ka soo bixi doono waxqabadka boqolka maalmood ee xukuumadda oo dhammaystiran la islana qaatay, kaas oo ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey. Cumar Guux, raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho. aad umaadsan tahay Guux. wasiirka amniga gudaha ayaa farin u diray ciidamada xoogga dalka. sida warbixinta inagu sii dheeraynayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Maajid Yare. wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa ciidamada qaranka ku amray inay gutaan waajibaadka ka saaran ka shaqaynta amniga guud ee dalka shacabka Soomaaliyeed.
ayuu ugu baaqay wasiir xundubey inay garab buuxdo u noqdaan ciidamada dawladda qaybahooda kala duwan si loo helo xasilooni waarta. Waxaa laga hadlay xilligii adkaay dadkii soo shaqeeyey, dadka xilliga adag shaqeeya inay ka wanaagsan yihiin, kana abaal fiican yihiin dadka shaqooyinka yaryar ama xilliyada dhibka reer shaqeynaya. Waxa ugu badan oo ay bulshadeenna ay ku nool yihiin oo na ku jiifaan oo ay nabad ku yihiin oo ay ku ganacsanayaan waa amniga ciidamada sugaya oo shaqada ugu sarreysa ee la qabta haya. Ayagaasaa lagu hurdaa, ayagaasaa lagu nastaa, ayagaasaa lagu ganacsadaa, ayagaasaa lagu nool yahay. Sidaas darteed ciidamada amniga mar kale waxaan leeyahay shaqadii ugu habooneed ee qof Soomaali qaba lahaa ee nafti huranimo iyo howlkarnimo iyo danta guud in lagu milmo in dadka loo adeego ayagaa haya. Sidaas darteed ha ogaadeen inay ajirka ugu badan iyo abaalka ugu badan ayagu ay leeyihiin. Saa inaan u ogaanaan u baahannahay kan salaatuleel dukanaya, kan qur-aanka akhrinaya, inkastoo ajirkoodu badan yahay laakiin hawsha ay haayaan ciidamada amniga ee jidka taagan ee qoraxda iyo qabowga taagan ee isu dhigaya dhibaatooyinka ayaa abaalka ugu badan iyo ajirka ugu badan leh. Ayagaa waxa ugu fiican sameynaya, ayagaa ah kuwa aan ku hurudna ku soo jeedno, ayagaa ah kuwa aan ku ganacsanayno, ayagaa ah kuwa dadka dhan ay ku nool yihiin ummadda Soomaalida oo dhan. Sidaas darteed ciidamada ammaanku sidaa inay u fahmaan inay shaqada ay hayaan ay tahay shaqo ay ilaah agtiisa ajir uga helayaan, ummadoodana karaamo iyo cizi u haysa. Shacabka Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay garab u noqdaan ciidamada ammaanka, inay garab u noqdaan wixii tala ah, wixii toosin ah, taageero, hiil iyo hoo, dhiirigelin, wax kasta in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed oo ammaanka aan iska kaashanno shacabka iyo iska kaashadaan ciidamada ammaanku. Markii la iskaashado gacmooda jiri wax ku gooyaan, waxaa la rabaa dhabarka ciidanku inuu ku hayo shacabka ayuu dhinacooda ammaan ka yahay. Iskaashi xog laysu dhiibo, in la iskaashado. Sidaasaan rabaa inaan kula dardaarmo ciidamada amniga, shacabka Soomaaliyeedna aan ka codsado fariin ahaan inay garab siiyaan ciidamada ammaanka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan, Maajid Shere, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho. Mahadsanid Maajid. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda anyaxa ku soo koraya dalka Soomaaliya. Kulan u dhexeeyay mas-uuliyiinka kala socday dowladda Soomaaliya iyo galmudug ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa diiradda lagu saaray la dagaalanka anyaxa. Axmed Nuur Haaji, wasiirka beeraha iyo waraabka galmudug, ayaa sheegay in beeralayda galmudug uu dhibaato ba'an u geystay dalagyadii sanadka ay beerteen. Deegaanada galmudug waxaa ka jira masiibooyin oo sababay ayaxa, waxaana yimi ayixii ugu badnaa ee abid la arko. Maanta waxaa dhibaatada ugu badan ay ka jirtaa koronkortii uu ka tegay ayaxa, taasi oo saameyn xooggan ku samaysay deegaanada galmudug. Runtiina dhibaatadeeda ay tahay maanta in daaqii iyo baarihii reer galmudug oo usoo jeestay dhanka beerashada sanadihii u dambeeyey ee dadaal badan iyo awood badanba geliyey. Saciid Xuseen Ciid, wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay inay wadaan qorshe loogula dagaalmayo anyaxa, baaqna u diray hay-adaha ka gacan siiya arrinta buufinta anyaxa. Waxaa dhanka kale u xusay inay wada shaqeynayaan mas-uuliyiinta maamulada anyaxa uu gaaray. Anyaxa dhibka ugu badan geysanaya uu yahay midka koronkorada oo dhulka fadhiya oo koraya oo ku koraya daaqa dhexdiisa ku koraya ilaa uu ka weynaado, kaa in laga hortago inuu soo karo oo meeshiisa lagu baabi'iyo. Waxaa hadda galmudug ka soconaysay labada operation dhulka iyo cirka intaba waa ka soconayeen, oo deegaamo badan oo galmuduga diyaaradda ayaa ka howlgashay oo ka rusheynaysay hawada. Waxaan marka mar labaad ugu baaqaynaa saaxiibadayada naga caawiya dagaalanka ayaxa in xaaladda ayaxa runtii ay hadda soo dhaaftay sidii hore ka soo darayso. Ayaxa soo gudbaya xuduudahana aada usoo badanayo oo ka soo gudbaya dhinaca Yemen. Waxaan insha allahu sida oo kale aan si dhow ula soconaa xaaladaha kasoo cusboonaaday South West iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland intaba. Iyagana mas-uuliyiintooda waa kala xiriirnay sidii talaabo degdeg loo qaadi lahaa. Wasiir Xundubey oo la kulmay wasafiirka Turkiga iyo Soomaaliya. Sida warbixinta mar kale nagu sii dheeranaya wariyeena Guur. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka dalka aan walaalahanahay ee Turkiga, Ambassador Mohamed Yelmez. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladka Turki ahaan ay diyaar u yihiin kordhinta taageerada ay siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya
iyo guud ahaan shacabka waxaana uu guul u rajeeyay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga dalka dhankiisa wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa waxa uu u mahadceliyay dawladda iyo dhamaan shacabka waddankaasi Turkiga waxaana uu sheegay in marka laga hadlayo waddanka Turkiga taageerada uu siiyo Soomaaliya aysan ku koobnayn dhanka ciidanka sidoo kale ay qayb ka yihiin shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan waxaan runtii aad uga mahadcelinaynaa anagu anoo ku hadlaya magaca wasaaradda amniga in dawladda Turkiga iyo shacabkeeda oo muddo dheer u taagnaa taageerada dhinac walba ah gaar ahaan waxaan si gaar uga mahadcelinaa taageerada ku saabsan arrimaha ammaanka oo qaybo badan qaybaha faraha badan oo runtii ay Turkigu aad uga muuqdaan waxqabadkooda dhinac walba ah haddii ahaalee tababarada ciidamada iyo haddii ahaaleeday in la tababaro saraakiisha iyo haddii ahaaleed howlwadeenada wasaaradda in la tababaro iyo waxyaabo fara badan oo kale oo ay ka mid tahay agab iyo qalab ay nagu caawiyaan sida la ogyahay Turkiga waxqabadkooda Soomaaliya waa aad buu u ballaaran yahay aad u baahsan yahay waxa hal loo sheegi kara maaha laakiin waxaan jeclahay anoo si guud uga mahadcelinaya inaan si gaar uga mahadceliyo wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala duwan waxyaabaha ay ka qabtaan oo runtii tayada wasaaradda amniga iyo qaybaha iyo ciidanka nabadgelyada qaybiisa kala duwan tayadooda aad u kordhiyay aad uga muuqda waxqabadkooda kalsoonida ay ciidanku isku qabaan aad uga muuqato haddana waxay noo ballan qaadeen in ay kordhi doonaan oo waxyaabo fara badan oo kale oo ay dareemeen in ciidanku u baahan yahay Umar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Muqdisho waxaa la soo gaarnay qaybii ugu dambeeyay warka haweenimo raadiyaha telefishinka City ku xigeenka wasaaraha dalka ayaa ku baaqay inay wada shaqeeyaan wasaaradaha sida warbixinta ay ugu soo dheereenayo Majid Yare Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa golaha wasiirada uu ka mid yahay kula dardaarmay inay wada shaqeeyaan wasaaradaha Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta iyo in lagama maarmaan ay u tahay gudashada waajibaadka loo igmaday tartan wada shaqeyneed oo wasaaradda gudaheeda oo ka bilaabanta wasiirka wasiir dowlaha iyo wasiir kuxigeenka bal saddexdoodu wasaaraddii lahayn wada shaqeeyaan ama wasiirkii iyo wasiir kuxigeenka wada shaqeeyaan kadibna shaqaalihii sunna u jideeyaan wada shaqeyneed iyo iskaashi tartan wada shaqeyn oo wasaaradaha gudahooda ah gudhooda 26 wasaaradood wasaarad waliba ta kale shaqo ka gasho in ay wada shaqeeyaan oo la isku xirmo iyo afka qalaadna waxa lagu yiraahdaa ee dastuurta iyo lagu dastuurka iyo lagu dhigto collective ministerial responsibility mas'uuliyad wadareed baa ina saaran wada shaqeyn wadareed iyo waajib wadareed baa ina saaran iyo adeega bulshada aynu u hayno oo laynagu la xisaabtamayo muwaadinka Soomaaliyeed in uu dareemo markuu xafiiska yimaado xafiis dowladeed ee uu yimid uu xafiiskiisa yahay mas'uulku uu adeega yahay ee aanu ahayn ninka adeegta muwaadinka Soomaaliyeed waajibka kale iyo xurmeyn iyo ixtiraam muwaadinku inuu ku yeesho Majid Abdirahmaan Majid Shere Raadiyaha Telefishinka City Muqdisho halkaas ayaan ku soo afbeerna warka haweenimo raadiyaha Telefishinka City waxaan ila socodsiinayaa Ali Cabdi Axiis Haykala waxa dhanka kamerada iga qaawanaya saaxiibkii Cabdi Majid Abdirahmaan Majid Yare intaan warkiisa kan ku xiga ku kulmi doona sidaas ayaa maana Allah